asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu daawadayaal meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada warkii somaali junal warka waxa uu wa idinkaga imanaya istuudiyaha saddexaad ee somaali janal ee dalkani swiden anigoo cabdirasaq bulqaasa ayaa warka idinla socodsiin doona qodobadah wararka ugu doorka rona waxaa kamid a madaxweynaha somalilan ayaa waxa uu ka hadlay mudaharaad dad ay ku dhinteen kuwo kalena ay ku dhaawacmeen oo ka dhacay magaalada burco iyo sidoo kale hilaafka ka dhex taagan golaha wakiilada ee somalilan madaxda maamulka ku-meelgaarka ah ee jubba iyo wasiiro kasocda dowlada federaalk ee soomaaliya ayaa waxa ay gaareen magaalada kismaayo halkaasi oo ay ku yeesheen kulan ay ku xoojinayaan wadashaqeynta iyo xiriirka u dhexeeya dowladda federaalk soomaaliya iyo maamulka ku-meelgaarka ah ee jubba mas-uuliyiinta gobolka hiiraan ayaa waxa ay sii sagootiyeen gudoomiyaha gobolka hiiraan oo u kicitimay magaalada caasimada ah ee muqdisho isagoo guddoomiyuhu uu qeyb ka noqon doono wafdi uu horkacayo madaxweynaha dowlada federaalk ee soomaaliya oo dalka denmark uga qaybgeli doona shirka hiigsiga cusub ee soomaaliya ee dhowaan halkaasi ka furmi doona xaflad lagu wareejinayo taageerada reer puntland ay ugu deeqe bulshada reer gado ayaa waxa ay ka dhacday magaalada garawe ee xarunta maamul goboleedka puntland iyo kalfadhigii sideedaad ee golaha deegaanka ah degmada berberaa ayaa maanta waxa uu ka dhacay xarunta dowlada hoose ee degmada berbera daawadayaal wararkaasi iyo wararkaleh ayaad ku daawan doontaan wararkayaga balse iminka waxaad kusoo dhawaataan qadar id